xisbiga talada haye kulmiye ayaa xisbiga ugu weyn mucaaradka ku eedeeya inuu janjeedo dhinaca Soomaaliya eedahaasi oo wadani ku tilmaamo qaran sal iyo raatoon lahayn hadaba xisbiga kulmiye ayaa ololihiisa u magacaabay masuul xil sare ka soo qabtay Soomaaliya siyaasigan daada yarha oo lagu magacaabo Mustafa Qodax ayaa ahaa xil dibaanka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaanu isku sharaxay jagadaha gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya aniga oo ah senator Mustafa Maxamuud Qodax inaan u taaganahay una tartamayo shir gudoonka aqalka sare ee federaalka Soomaaliya gudoomiyaha ayaan maanta halkan doonayaa uga faa'iideysteen ka shaaciyo doorashada lagu wado inay axad ka qabsanto Muqdisho waxaan u taaganahay inaan u tartamo oo halkan kaga dhawaaqaya gudoomiyaha aqalka sare bidnillaahi kariim aad buu maasantin wasiirkan hore xil lagu soo qabtay Soomaaliland ayaa waqtigaasi meel iska dhigay qadiyadii Soomaaliland waxaana u qaatay fikradda Soomaali weyn oo ahaa xil dibaan aqalka sare ah mudane Mustafa Qodax markii uu dhamaaday mudaxiladkiisa golaha uu ka tirsanaa waxa uu soo guriyay noqday Soomaaliland iyadoo cafis loo fidiyay waxaana maanta loo magacaabay inuu noqdo gudoomiyaha ololaha xisbiga kulmiye ee caasimada iyo gudahaan gobolada Maroodi Jeex magacaabistan ayaa dhalisay hadal badan oo dhexmaraysa dadweynaha Soomaaliland ee baraha bulshada isticmaala Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmuul waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121